بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. مانتي أو أه سجالك بشا جون وحان كورمير كتغني حابتا جزيرة دولاتك عاصمة مقدشو حالكاس أو إن مدأبا بلشادة كنول أي عبشو نجسو غاريسي حق أمنقة ملاشيات عن عدنا حكومين oo cidna aan ka amar qaadan ayaa fariisin ka dhigtay iyagoo rabshadihii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho ka faa'iideysanaya arintaas marka ay soo gaarsiyeen bulshada deegaanka ku nool ayaan ciidamada amniga u soo dirnay inay ka hawlgalaan nasiib wanaag markaas ay waabirigi ayaa ciidamadu halkan ka hawlgaleen kana sifeeyeen dhamaan wixii maleeshiyaad ahaa oo halkan dhibaato ku hayay. Maleeshiyaadka halkan dhibaatada ku hayay waxay isugu jireen kuwa dhoof ku yimid iyo kuwa deegaanka degan oo dhammaantood isu kaashaday inay bulshada halkan degan iyo ganacsiga halkanba ay dhibaan ama ay baadaan. Sidoo kale waxay dhibi jireen dadka xeebta jasiira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato. Sidoo kale waxaa jiray dhibaato kufsi oo halkan laga geystay bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Ma yaree dhibaatada halkan ka jirtay, balse ciidamada amniga ayaa halkan ku baxay kadib markii aan la wadaagnay xogta dhibaatada halkan ka dhici jirtay. Runtii si sharaf leh dadnimo leh ayay uga howlgaleen. Bulshadii meesha ku nooleed waxba kuma gaarin. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga meesha nabadgelyadeed ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale oo ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Waxaan rajaynayaa marka sidii howlgalkan u bilowday inuu u sii socon doono, goobtaanuna ay noqon doonto goob nabadgelyo ah oo dadka deegaanku deganu ay nabad ku naaloon doonaan. Kuwa dalxiiska u yimaada iyo ganacsiguna ay iyaguna dareemi doonaan isbeddel amni inuu halkan ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga haddii cadowga Al-Shabaab ay tahay iyo hadday ay tahay kuwa damiirlabayaasha ah ee bulshada dhaca iyo boobka u geysta xogahooda. Taas ayaa ay ku imaan kartaa amni waara oo ay hesho bulshada iyo shacabka. Haddii ayan ciidamadu helin xogaha haddaba la soo gaarsiiyey oo ay ku howlgaleen xoga la mid ah, waxaa dhici karta in dadka dhibaatooyin aan la ogeyn ay ku dhacaan. Sidaa darteed bulshada iyo ciidamada oo iskaashada ayay ku imaan kartaa amni dhammaystiran. Waxaan uga mahadcelinayaa saraakiisha markaa xogaha soo gaarsiinay durbaba ka howlgalay u soo diray ciidamada ka dhigay meeshii shalay rafaadka iyo dhaca iyo dhibaatadu ay ka taagnayd meel nabad ah oo shacabka Soomaaliyeed uu kalsooni ku qabi karo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadaalkiina sii wada. Meelaha kale ee la midka ah halkan amni darradu ay ka jirto ayaan sidoo kale la wadaagi doonaa saraakiisha ciidamada si howlgalkan oo kale ay uga sameeyaan iyadoo runtii isugudubka bulshada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiba ay u tahay fursad in la helo amni iyo mataqaana isbaara la'aan wadooyinka ah. Halkan waxaa ooli jirtay isbaarooyin fara badan oo si taaka-taaka u yaalla oo markaas yacni bulshada maraysa waddada lagu dhibo. Haddaba waddadii waa nadiif, wax isbaaraha ma yaallaan. Gaadiidkii ka shaqaysanayay, kuwii kalluumaysiga, dadka xoolo dhaqatada caanaha iyo xaabada iyo soo qaada waa u furan tahay.
دبكينا وارد ماضي وحنرجينا يا إنه سندب دم بقصون غن وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكاني Premier Punk فايدوين كPremier Wallet وحا كمدا وادسكدي وانجلين كرتا اديغو جوغا غوبتا دادكان اكاونت كولا هين بانكيغا Premier واي اسكدي وانجلين كران Premier Wallet دوكامدا يا غنعسيادا كلا دوان اياد واخ اوغا ايبسان كرتا لعقها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كو بخين كرتا لعق اياد او ديري كرتا قف كلي لوغوغونا سو ديري كرا سي فودود اكاونتكاغا iyo Mastercard-kaaga Premier Punk ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet. Thank you.